إن مانت قف والبؤ وحبرتي الأوجار سنايو وأوجار سنايو قف نلاش كده عي وقمر عبي أو دراجي سن أو وارد كيس هبارين أو قر أف كيس لتهاجي هم حقنا لعني مرحون كده انتهي وحالي رأي أحمد نور توحو ويل كيجي وهاي أدرنا وهاي أبتنا وهاي صاحب كنا وهاي حالي إن لله وإن إليه راجعون إله سبحانه وتعالى جنود فردوسه وبشاريو أحمد نور توحو وحالو دلي هنولان وحالو دلي محاد وحو براتي محالو دلي محاد وحو معمولي محالو دلي محادد كونا بتقليني ما انتنا وحو شيغا يا أمد الصوماليات أو وح براتي وقوه ريان مدحوينها دالك حسب شق محمود رئيس الوزراء هي إذا قرصورك يو مدح بليسك إن ما أنت قف والبؤ أو وح براتي لأو قارسنايو أو قارسنايو قف نلاشك هدعي وقمر عبي أو دروغي سن oo waad kis habareen oo qor af kis la taagan yahay maxaa u noolaanay qof walba oo maanta magaalada muqdisho in isdhaahayaan nabad waaye waxa cadeyn u tahay qofkii maanta wax bartay ee mustaqbal leh ee ganacsi ah ee bulshada wax taraya inuu maanta muqdisho cabsii ku nool yahay kuna noola karin horan laga boobsiinayo waxa codsanayna marka in waxa Ilaahay maadiisa gacanta garsoorka inuu ku jiro waagu mahadcelinayna hay'adaha amniga inay gacanta ku soo dhigeen hay'adii CID oo ku jira waxaan sanaynaa marka garsoorku waa ku qanacsanahay maxkamaddu waa ku qanacsanahay hadaan ku qanacsaneen in soo istaagneen garsoorka oo sharciga marneen laakiin waxa ognay in sharci jiro hadaan sharci jirin sida Soomaalidu loo dhaqmi jiray loo dhaqmi jiray dadkii dilwaal yaqaana qabiilkii dilwaal yaqaana maleeshiyaadka ninkii madaxdu ahaa waa la yaqaana ninka u sheega malaas waay in wax intaan ka badanaa dhici lahaa laakiin waxaan hagaaya shariicada islaamka iyo in dadku yihiin dad wali wax ku dambeeyaan hadii laakiin laga daba geeyo cadaalada laga tago waxa iimaaneysu qofku inuu markada meesha ugu dambeeyo u gaaro hadii maanta qabiil xabad ka dhex bilaabmo ama qof dilay si Soomaali u dhaqmi jirtay inta cadaalada la heli ama dawladdu aysan jirin loo dhaqmana waxa iimaaneysa magaalada in sharcadu isu joogin ay noqonayso meel ciidan isku hor fadhiyaan qabiil arintii loo bedelin waxaan rabnaa cadaaladda in la waafaqo sharciyada iskuma dhigmaan nin maamula bulshada wax tiraya dadka ku soo kordhinaya wax bartay laakiin shariicada islaamka waxay leedahay qofku qof dil waa in la dilo saas darteed waxaan ku qanci karnaa maanta waa dugni asagana in laga dabageeyo waxaan ognahay xabsiyada inay buuxaan dad dambiyeel ay ku jiraan waxaa ognahay firijada inay buuxaan oo dawladdu soo saartay amar 4 saac ka badan aan la heli karin sida firijada dadka lagu soo baxshay waxaan ka codsanaynaa hay'adaha garsoorka in dadka dedejiyaan oo dadka dambiyeelayaasha oo qaatilinta oo gacan ku dhigliyaalka tiirka loo geeyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.